السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبتي وشرفتي أخي مهبا بسود وهذا عمر الله بعد صوب بغضي وعبكي مصطف وإن بغن عدك عردتين فيسبوك مانتو أكاس كورسي أسوك فديا إن شاء الله مانتو أكرا الله مركا بحكا الليفكو من سوق قليني محاربا إنا بدك حسوسي الله عيان أصدري إن ورا الكين أكي بلوضة قدمي ماشي لقوع العلناي marka sida uu ii sheegay ama sida ay dadka la joogay qaraabada ii sheegay waxa u baahan yahay in wali meesha lagu soo wado asagana hadli doona wax badan meesha uu ka fahmi marka waxa uu codsaday in meesha lagu sii haayo hadaba dalka dibadiisa loo qaadeen in meesha lagu sii haayo marka waxaan ka codsanaynaa inaa video qof walba oo soo galay video uu inuu sheegayo oo la wadaago asxaabtiisa marka waxaan ka codsanaa cid walba oo videogaas aragta inay la soo xiriirto mustafa lambarkiisa ku yaala meesha ikaan fiistarbiya loo bilaabay daawooyina loo bilaabay daawooyin kala ingiriiska loo keenay marka xaaladiisa hadda boqolkiiba boqol waa fiican yahay waana wareysan doonaa inkaa dhegeysan doona marka waxaan ka codsannaa inaa videoga noo sheer gareysiin waan ka soo daanay inaa mar soo gelinay ahayd laakiin duruufo awgeed iyo وقتي والله سامح الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الجميلة قراءة وراشي مع أنت وبسلامي إيه أنت أنا عليك سلام تيم لما أنت وين كقاضي مركب وحربة هنا بفيدو بشير جريسين ولكن مصطفى نكا مغلدون وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فقير إلهي فقير إلهي وبسلامي ما شاء الله ليلى وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ليلى محمود وهيلية ولا شيء وخالي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مركني كان وانين انت الضمبة ما فكا وانين انت الضمبة عن ولسه في عن سؤال نوع سنين مركا وعين كأسنا محمد نور سودو محمد عيسى سودو مركا اقدو والبو علي في دو ونشر قرية مركا ولكن مصطفى harma ina su'aalo weydiino ku saabsan caafimaadkiisa hore iyo kuwan marka waxaan ka codsanaa cid walba oo fiidiyogaas aragta inay sheer gareyso si loola soo xiriiro mustaf lambarkiisa meesha ku yaala waqtigii baasha loo bilaabay iyo hadda xaaladiisa meeshay marayso isaan ka wareysan doonaa waa kaa qaaday walaalkay waa mid lamid walaashay marka fiidiyoga sheer gareeya horta fiidiyoga sheer gareeya si asxaab badan ay igu ogaato walaalkay mustaf waxaan rabnaa marka inaan wareysano oo bal mustaf oo nooga sheekeeyo xaaladiisa iyo waxyaabihii uu meeshii u kala soo kulmay marka walaalkayna u dhiibanaa kaamirada anigana waa ag fadhiisanaa haduu ilaah yirahdo kusaas xaggiini kuma qabanaya kaalkan kaba marka inta soo أي سوي صوص ما هو القوي هو الجمع مصطفي أحنا غور أنت ما دام مركي أن كون عندكم في استربيل مكي محاف في استربيل إذا كان حر على العيا هو صدري في استربيل كالي بين هدي عدك الله مغلى عدك الله مغلى نص أخرى يعني كم عسل هدي أود كلام مغلين كرة وقادنا دو إلى إيراد عارف مصطفى إنه ما غش كي بالحالة دي ودم بيسي وكرسه كم في استربية ولا السائد مصادر يعني حقوق باهية حالة دي صدوة سيدة ولا حرمة هنا أفكين كل جي ستين ما دام ضد بدن مصطفى سوء أوي ماشي كجرا العجية صادرتين ومصطفى أصادرتين ولا مركيسة أصادرتين لما أنت سوء جرتي iyo waxyaabihii uu ku qabtay iyo daawooyinkii bal xaaladiisa bal nala dhegaysta waxaan ka rabaa mustafa markii meesha lagu geeyey fiistarbiyada shaqadii kooda lagu bilaabay marka sariir oo lagu xiraayo oo lagu istaajinayo oo ii sheeg maxaa la dhahaa oo adigana istaagaysi anaga dhan kor jaro aan inoo hoos dhigo
فيديو نو شير غري اصحابي فيديو نو شير غري marka markii sariirta lagu xiro ma saac tagnani muddo afartan daqiiqo waagad ma hay kulay noogu dhawaa waagad codka mala maqla miim codka ha codka in la maqla miim ay ha sariirta lagu xiraa wali istaajay ila afartan daqiiqo saa ila afartan daqiiqo waa istaagsana walaas ka kor jiro wali re si oo suu dego si fiican dig akal herna le maana fadhiga badan fadhigiisa batay hal istaajiyo sidoo horaad waa dhamaa marka maalinka ay imaay islaada waa kala fiican marka ka bacdi markii sariirta istaag laga furo waxa lagu geeynaa mid jeef ha oo jeef oo weli hal meta oo waxa dheereysiin anaga waan la dhamaan lugaa uu ku istaago laaska dareemo waaga alo baan leeyahay sifaa muddo afartan daqiiqo aan ku jiraa sariirta halka meel kale la igla oo qol kale aad dareen gala oo sariirta oo jeef iyo fadhi oo xirkule rikaasan ku jeef aan soo fadhiisan waa ana marka ujeedkadu waxa waa dhig inuu shaqeeyo ah murqaha iyo xididada inuu hoos iyo lugaha macnaheedu waa galir macnaheedu xididka ma goono seed kale hadda baxsan hadii macnaha lagu wada san marka dambe waxa laga yaabaa inuu seedka uu soo kaco waa marka meeqa bilood ha wado ila waagi markii ay imaysa ayaan dhahraas ilaa dawa wada waa daawudun waa lagu bilaabay oo erbada iyo kiniyaal iyo way ugu socdaan waxaan ku leeyahay sidoo roogta aan هلا السلام عليكم في عام لايف اكو جبت لايف دك اسك دوي ترافيك اسك فوقي ما سنتين لمركي قف سو وعاي مره لايف كفوقاده قفكي اني سو وعاي فيسبوك لايف كان مره ورا كبعد كبعد سو ليكم ما سن عدكي كل كل ما نقناي مره ان واحد بدنا اسك درين واقف هذا واحد بدنا نفدي كرتا ما شاء الله واجد هاو بانتا مركي انو هو معنا او شيء مركي او بلاو تلا هاد دواء سفا عنا ونغي هاد دي اهي لكر وحا او انا نسي ودان جعلا لاي ما داما ندي بدا الوو خادين لي غادي وحو يرو لالكين دادكي لعقيه ايسو دري الا واجي لها هاد في استربية دي واع استعمالا وحان جعلا لها مركي وركينا فانتينا الرامبتو وحان جعلا لها in la sii wado maadaama ay ka dhamaatay hadda waxa ka dhamaaday lacagii lagu qaaday oo ninkan bajaj lagu qaada aday waa $5 aday waa $5 oo $150 bishii fi serbiyada oo $150 $300 ayuu u baahan yahay ninkan bishii $150 oo fi serbiyada iyo $150 oo bajaj $300 ayuu u baahan yahay waa haduu heli karo in loo wado maasha Allah uu helay oo dadka meeshan ka kacay umada Soomaaliyeed oo iyo Soomaaliyeed aba Soomaaliyeed ee aan kaanu kacay marka aan ka cusanna umada Soomaaliyeed ee na daawanas ama na daawan doont inay Mustafa la soo xariiraan lamarkiis meesha ku yaala Mustafa uu ka cusanna uu ka cusanayaa Mustafa umada Soomaaliyeed ee daawanas in loo sii wado maadaama hadda ay ka dhamaatay haddana anigaa waxaan ka sugnay inuu yiraahdo aranay meesha samee aan ficine oo nin meel kale la yiraahdo marka hadda warkiisii waxa wuxuu u dhigmaa inuu leeyahay war aniga meesha way aan faade bal niman iyo waxaan ku soo waayay waxa kamid Ismaaciilo in baashi laysi wado saas ma baashi waxa badan ka fahmay in erbada ku socda kiniyaal oo ingiriiska loo keenay oo wiil walaal keenay qeyra la siiyo walaalkeen ajri xasan allah ku siiyo daawooyinkaagii iyo wixii aan u keentay waa hayna ka qabna
waxa noo keentay waa hayna injiri xasanad Allah ku siiyo een waana waana walaalkaan waa isticmaalay maashi garabka fiican waa arintan iyo ani waxa jira ee qaraa qotas walaalkii ingiriiska noo keenay ilaa hadda saddex maalmood daawada waa daawo aan dalabno ingiriiska la keenay ma mid lacag lagu keenay wiil walaalkeena oo neerfa laga hayo oo ingiriiska degan ayaa ninkan u keenay marka waxa rawaa inuu umada Soomaaliyeed aan tuso maashas wiigi hal wiigi hal wiigi markuu iska furo haddana midkan wuxuu xiranayaa saas ilaa kuwada waxay nooleynaysaa yaliyar xididada neerfaha marka wiil walaalkeena u keenay iyo kiniyadii barsamada waa isticmaashay marka waxaa sii kalan dad ugu soo deeqay qaar la hasiyo laakiin cirbadihii oo nimanka fiisarbiyada iyo fiisarbiyada ku socotaa marka ninkan rajab boqolkii boqol waxaan ka leenahay inuu fiicnaado in dalkeenna uu ku fiicnaan doono hadduu ilaahay iraado hadan aan dadaalno walaalkeena u soo dirno aan walaalkeena aan ka bixino fiisarbiyada marka please feed the no share grey please and please and tacsana feed the no share grey si marka aan ka cusanna inaad noo timaadiin ninkan walaalkeena aad cid walba oo rabta inay soo xariiriso cidii wadanka joogta way joogtaa soo booqan kartaa cidii kale dalkii dibadda jooga inay soo xariiriyaan oo ay soo wacan oo ii sheeg maxaa la dhahay ay gurmad degdeg la soo gaareen ikaan ina laga istaajin aa bay life ku jirnaa hadda noo iman kartaa dikan halka san gara soo ay marka waa ma santahay walaashayn oo soo xariisay marka waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed ee na daawanaysa ama na daawan doonto ninkan in loo wado fiisterbiyadiis iyo cirbadiis cid walba oo ingiriiska joogto noo soo dirta daawooyinkan kalena waa ka qaabilanaa oo dhinaca neerfaha haduu dhakhtarna daawanayo ingiriiska jooga ama jarmalka oo wax ku saabsan neerfaha meelada muqdisho ku soo hagaajinay qofka usoo dhiibtay anaa ka doonna meel walba u joogo 17 degmo hadduu hurwaa jooga xataa waa laga doonaa hadduu kaxda jooga ugu dambeysa waa laga doonaa waxaan ka codsannaa marka qof walba oo musaf ku saacidaya wax ku saabsan neerfaha anoo soo diro walaalkeena waxa noo keenay baal garbaal u dhijinaya basha magaceeda wallahi nin soo suma naqaano laakiin magaca kuma qorna botos aku taal botos oo 10 km aku taala laakiin ma hayno nina noo soo diray laakiin waa weydii kartaa waa garbaha lagu dhijiya neerfaha waa neerfaha garbaha lagu dhijiya dhaqtirto waa weydii kartaa wiiga ku xirnaana wiiga waa iska fura waa tiisaad ma tiisaad hadda marka qof walba oo jarmalka jooga qof walba oo jooga ingiriiska ama yurub jooga waxaan ka codsanaa wax ku saabsan madu crime yahay xataa dhabarka loo marinayo inuu noo soo diro hadduu wiil noo soo dhiibay waana soo gaartay saddex wiil ka hor tii saacadood isticmaalaya waay isla maalintu ninkan wadanka yimid oo ka doonay juudi aan ku bixinay waa ka soo qaadnay daawooyinka ku bilownay walaalkeen waxaan leenahay ajri xasanaad Allah ku siiyo haddana daawato oo fiidiyogaas aragtidna musaf daawooyinkaagu waa soo gaartay waana isticmaalaya wax badan ayuu iska dareemay insha Allah waxaan rajayn doonaa ilaahay ajri xasanaad inuu ku siiyo adigana caafimaad taam u sii selftiis waa ni dhibaateysan oo xagga dibadda ku dhibaateysan marka waxaan leenahay Allah ku caafiyo muraadkaagana Allah ku ishaan waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga bogaadiyo dadkii musaf soo caawiyo oo ka dhiibay fiis tarbiyada iyo cirbadaha waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah inuu siiyo waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo umada Soomaaliyeed inta fiidiyowga shaar garaysay inta komidiga iyo inta magaciisa la markiis ku soo celiyaysana ila ajri xasan kasi ujeedka aan maanta live ku soo galnay waxa way walaalkay ay wacay iimo iyo yiri markii aanu iimadan wareystay wuxuu yiri niyo way iga dhamaatay fiis tarbiyadii marka waxa rawaa in umada Soomaaliyeed ii weydiis in la isii wado marka yaa ka dhiibayo ajri xasanad ilaahay siiya ninkan $5 $10 $20 cid walba oo ku deeqsan lambarkiisa ku qoran yahay ku soo dirto waxaan kala bogaadinayaa oo aan bogaadin u dirayaa qof walba oo Soomaali
inuu noo sheer gareeyo oo si ay ummadda soomaaliyeed u aragto, sababtoo ah hooyo soomaaliyeed oo haddaba hooyana soo waayay khadka markaa ku jirnay, si ogaadaan balikan xaaladiisa, in fiis tarbiyadii loo wado ujeed keliya ma lihi, ninkan caafimaadkiisa waa fiican yahay, raashigiisa si fiican u cunaa, daawada waa isticmaalaa, cirbadihii waa ku socdaan, laakiin cirbadii waa $10. Halkii cirbadu waa $10 oo maalintuu tago, meeqa maalinaa tagtaa meesha? Saddex maalmo. Saddexdaas maalmood uu tagayo waa $15 bajaajka iyo $30 oo cirbada. Marka $30 oo cirbada iyo $45 ayaa wiiggaas keliya ku baxay. Qof keliya waa ka dhiibi karaa duurro. Hal qofaa soo diri kara $10 oo dhigi kara wiiggaas anaa qaatay. Qof kale wuxuu dhigi karaa wiig anaa qaatay. Marka waxaan ka codsannaa cid walba oo videogaas daawato inay videoga sheer garayso. Walaalkeen Mustaf xaaladiisa 100% waa fiican tahay. Shalay iyo maanta oo kale fiican. Maanta ninkan fadhiya shaha loo keenayo, dhalinyarada la sheekaysan. Hadda marka inta ugu imaana dhalinyaro badan la joogto. Macnaha awalna wuxuu iska ahaa nin sanitaas ka jiifo oo wuxuu ahaa niyadiisaba aysan isneyn. Marka kaas may qabanayn. Marka waxaan ka codsannaa ummadda Soomaaliyeed oo idaawanaysa ama idaawan doonto, walaalkeen Mustaf 100% caafimaadkiisa waa fiican yahay. Saxaradiisa waa fiican tahay, cuntadiisa waa fiican tahay. Marka meel looga haran ma joogo. Waxaan rabnaa marka intaa aniga joogo dalka inaan bogaadiyo life-ka. Dadka waxaa soo direena aan idhaahdo Mustaf ayaa soo duceeyay, afkiisa kugu duceeyay, ajri xasanaad Allah ina siiyo. Laakiin Mustaf waxaan rabnaa inaan u wadno fiis tarbiyada ilaa ay lugihiisa hadda lugta iyadaa isfidinaysaba. Lugta iyadaa isfidinaysa kasi. Lugihiisa kuwaas waa u fiican yihiin. Keliya waa takaam, keliya waa taagiyiin. Waxay u baahan yihiin keliya in daawada ay ku socoto si ay xididada u jilcaan. Maa ninkan wax kale ma laga haysto, 100% waa fiican yahay. Laakiin lugtiisa waa taagan tahay, waa fidin karaa. Qofka oo inta dambe ka dhintay waxaa waaye, haddii saas lahaa xataa maqli karo. Ma dareema, adoo dareemay? Waa kaas, waa dareema isaga. Laakiin qofka oo inta dambe ka dhintay, midii hadda u garaacis xataa wallahi ma dareemaya. Laakiin ninkan alxamdulillah 100% waa fiican yahay. Marka waxaan ka codsannaa ninkii daawo noo soo diraayo, nala soo xiriir. Labada lambar meesha ku yaala, ninkan soo wac, aniga soo wac, Facebook gala soo xiriir. Muqdisho lay keen adiga daawada xilkaa ma saaran. Qofka Muqdisho u soo socda u soo dhiib. Anaka hadduu joogo celash biyo xataa anaa ka doonin. Marka hadduu socdo waa laga doonaa xataa, micno maleh, dhib maleh. Baabuurta oo subaxa soo socotana soo saara, wakaalaha laga doonaa. Waxaan wax dhib lamaleh. Haddaa rabto inaan wax dhiibto, haysadiin waa dhib badan tahay. Laakiin noo soo dhiib. Marka waxaan rabnaa inaan Ingiriiska nooga soo diri daawooyin fiican ilaa hadda daawadii ku dhegan tahay. Wax badan muddada habeen ka waran. Akaas hurdada si fiican awal, laakiin ma seexan jirin. Guddoon wiilka halkee kala soo xiriiraya lagu dhaa? Lambarkiisa meesha ku qoran yahay. Hadda aan kugu celinaya furaha. Furaha 9. 6. 9. 6. 9. 6. 6. Meesha ku qoran yahay. Lambarka meesha ku qoran yahay iyo magaciisa 3. ku celin mar labaad. Furaha 9. 6. 9. 6. 9. 6. 9. Lambarkiisa meesha ku yaala. Axmed Faarax, waa maasantahay Axmed Faarax. Ninka halkaan kala soo xiriiri kartaa. Anigana waa igala soo xiriiri kartaa oo Facebook-ga qoraal igu soo diri kartaa ama taleefankayga laftigiisa ku qoran yahay waa igala soo xiriiri kartaa. Marka waxaan ka codsannaa ninkan 100% xaaladiisa waa fiican tahay. Shalay iyo maanta u kala labo. Waxaan ka codsannaa marka in fiis tarbiyada uu wadno oo continue uga dhigno oo aan ka dhiibno bil walba fiis tarbiyada ku baxas. Bishii waa $300, waa dhiibnaa. Waxa waa nothing $300. Ninkan hadda wuxuu soo isticmaalayay bil iyo xoogaa maleena. Bilaa isticmaala bishii waa dhammaan. Dadka lacagaha noo soo diray ajri xasanaad Allah ina siiyo. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan haddana bil kale ugu darno. Haddaan bisha kale ugu darno, bisha kale ugu darno 3 bilood, daawooyinkan u qaato Mustaf 100% inuu fiicnaanayo hadduu Ilaahay iraado. Qur'aanna waa la saaraa insha Allah hadduu Ilaahay iraado. Marka fiidoga noo sheer garee. Waxaan ka codsanaa marka Mustaf xaaladiisa waa kan. Ana diyaar u ah inaan walaalkii caawiyo oo u imaado oo life ku caawiyo oo hadal ku caawiyo. Laakiin ininkan waxaan ka codsanaa inaad bal fiidoga noo sheer garaysiin. Mustaf, gaarigan meel saacadood ku fadhi kartaa?
إلى أجري عسان هينسيو وحان لا يهي ميلول بقى جوكتين ومدى صوماليادي أنا سكو قرقارنا وأن قير كشغينو أنا ضدكينا أنا عاوينو هواي مصف الدون وقع ومدى صوماليادي وقعي أنا قبلنا نوضا كاي ما انتواني المستقبل لي أنا رجينا أنا أركو مصف وشيكي سنايو هدا إتكيو كبدا حجرايو وحان كلب الله من إنو سميشاس كليا سيحاني وانت صوفر ديستو وضدك دي حقلو أو شيكي ستو وحان واهي الماما وحان واهي الماما مفهند وحان واهي الماما وفكا أدو ضدك كبدا حجر بلشد لكن أدو سرير إسكا سارية وقالوا إني جماع أمين سيئي إنو ماشان إسكي يالو أمين سيئي إنو وسريتها إسكي جيفاي لكن أمين سيئي ومدى صوماريات إني كرب سينسو قف أمين سيئي قف مركين يدي سؤلي سنتاي الحمد لله مركين مصطفى كله يرقلي إنو دوتك لسواري حقلو إنو دوتك الله فرديس إن مرمر حتى ميلاها شاء الله كعيو إن ميلاها شاء الله كريو قليا ربض إنتو اتمادو لشياحو وقتي واسك دمانا أدون كان واق ما أنت شلي مو كسان غيز شلي سأقطك توه مركا شلي مركا ما أنت أدو شلي دلني راه ما أنت أدو دلني راه أكود بهم لكن وحر روا إنه دلني راه ده حجلا وحر روا إنه قبل هلا شيء كيستو وحر روا إن نيت سمين أكون مغطى مركا إلا هذا هو يبلغ قاد إلا هذا أبلغ قاد مجد في دوجا أشير قريش يرتاي في دوجا أشير قريش يرتاي تاسا كينسة مركا إن دتكو أي يسوي إلا هذا بلغ قادم. مركب في ذوق الشعر قرية أنت نداونا سا. سيو أركان مصطف إن بالحالة ديس. مصطف بقولك بقوله في عيني. حن إن كوب بشعرين يا مصطف بقولك بقوله ديس. إذا ما جوا ده إنه خف يعني هندون. سوسا اسمع. نجف في عنو ليات. واحد بدن وسمرك ورد أبر كدريمين. يروق كدريمين. وكدريمات. نكان سيدك يسوي تاجين. لكن عربضها مرك اللي وأجل عين سيدك تركوا مشاكل أما سيدك هذا مشاكل نوشة جاي مركوا عن كأصلنا ولا ليالو please and please في ذوق نوشة جري عن كأصلنا عن كوب قادني أنا في ذوق نوشة جري سين سي ومضى الصوماليات ولسه حريت مصطفى قلت كان صدقني كاس وحقيقة لسه حرينا وليه نضع مصطفى لما بريدي سأس أول بقول كي عن إن شاء الله صادر لمية يرجع على العقد وصدر لمية مركب مصطفى وكذا ما أتي فيستر بيدي marka ma waxaan musaf niraana xafada iska joog waxba lama haye musaf arna niyadiisa inuu si wan oo hamiga uu leeyahay inuu ku caafimaado wuxuu iska dhaadacshay in hadii loo wado fiisarbiyadaas in dalkiisu ku caafimaan doono shalay wuxuu fakar uu qabay in dalka wax loo qaban karo marka wuxuu yiri allah san ku qoray meeshaas iska jeeb laakin hadda wuxuu aaminay soo ilaahay iska shanahay salaadiis iska shanahay duceysanahay umada soomaaliyeedna baryaay wuxuu go'aansaday إن أو إن إيشي محل هذا أو دل ودكيس وبغلك بغلك كله مركا في ذوق نشر قريه وربليز في ذوق نشر قريه إن والله مركا إن لا يشر قريه وصو على لف مركا كبعدي هاي صماري وده هاي ويل كلف كله هذه مياه هاي معاني هاي ويل كيار وانا عذر لمركيس من سكرت ماشي موجي جدي هو قرا إذا سوين هاي هذا خو صدري غير الله كسي وجي فرتك ساعة marka goormi aragtay wa mar shan saac ka badii ama caawo kale inta ku tagtay Soomaas waligaa dumarka Soomaaliyeed Washington galda Mareykan ka hordayeen Mareykan ka hordayeen annaka marka ay nootahay caawo laba saac ayaa wa iyakana subax u noqonay marka fiidiyowyada goormi daawanahay habeen ma gelin kan habeen ko soo jeedan maalin subax u noqonay laakiin hadda ma joogan reer Mareykan waxaan leeyahay fiidiyowgan dadkii daawanay reer Mareykan u sheer garay iyo wadamada shisheeye oo naga dambeeyay saacada سيو أركان ولكن وحن كوا عدينا إن أي كلمة في التربية دي مركب في التربية ده ربنا إنه أبلونه يا عاونايا يا ولكن قرب سينايا يا ولكن أسي وده كونتينيو أسي وده في التربية إنه الشغل دي هرو أسي صعد إنه الشغل دي هرو أسي صعد يا وده إن يشاك محل ده هاي الشغل دي أسي صعد لكن نيدي سعر بده الله وده اختار كلفتي سوو كله اني كان عربضها يا لغي ساجين 10 دولار وادين marka 30 دولار waa 3 maalmo la geenay marka waxaan ka codsanaa umada Soomaaliyeed ee idaawanas ama idaawan doonto please and please waxaan ka codsanaa in aan ninkan gurmad degdeg ah la soo gaartin in aan ninkan he gurmad badan la soo gaartin oo aad fiidoga shirkadeysiin
ila hada bish sod hada ina bish hada man sadex boqol dollar iyo boqol markii lagu daro adigina kan lacag ku baxay lacag aad u tiro badan way marka umad Soomaaliyeedan u soo diray wax walba ay ahaato isay wax lagu qabtay hada marka waxaan rabaa in bajajki boqol iyo konta keedii loo diyaariyo in boqol iyo konta ki fiisarbeeda loo diyaariyo si walaalkeen oo caafimaadkiisu ku tiino u socdo aan isku gargaarno si Ilaahay uu nagu gargaaro si Ilaahay dalkeenii barwaaqada iyo nimcada maanta aan ahayno oo Ilaahay noo sii siiyay ay sanaga nus khaamin aan isku duceyno fiidoga noo share gareen fiidoga noo share gareen fiidoga noo share gareen mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa walaalkeen Mustafa ay waxa caawinaysiin oo fiidoga ku share gareenaysiin oo bari waxaan rabnaa in fiidoga share garadiisa marka ay gaarto 600 ama 500 Mustafa qasbi wala la soo xariirayaa qasbi wala la soo xariirayaa sababtoo ah dad damiir leh ummada Soomaaliyeed ku baa hooyo laga yaabaa inay tirada aniga bajajkan kadib aan lagsi hooyo laga yaabaa inay tirada wiigi meeqa ku baxay $100 waxa waaye $30 oo cirbada iyo bajajka oo 15 oo meeqa markaa waa $45 waa iska $100 markaa $100 wiigi ku baxay waxa laga yaabaa hooyo inay tirada wiigan aanay dhiibay wiigan cirbadii iyo fiisarbada aan ka bixinay hooyo kale laga yaabaa inuu wiigi qaado markaa waxa laga yaabaa inaan bishii dhan saas aan ku helno alxamdulillaah lacagtii marka please and please waxaan ka codsanaa Mustaf anigu waa dalka jooga $100 aan ugu deeq maayno anoo dalka jooga ayaan $100 sii sababtoo ah macnaha aniga laftigeyga inaan wax sadaqaysto ku qasbanahay adduunkan lama joogayo muraadi badanaan leeyahay hami badanaan leeyahay qof walbana waxaan aaminsanahay wax baxsada intaas in ka badan inuu leeyahay marka fiidoga noo share garee fiidoga noo share garee please and please fiidoga noo share garee si aan u helno dad badan oo Mustafa la soo xariira macnaha dad badan oo Mustafa la soo xariira oo ka dhiiba macnaha oo ka dhiiba bishan Mustafa markaan la sheekaystay cabaarka hore wuxuu sheegay in fiisarbeed ay ka dhamaatay ninkiina uu iska yeelin in lacag laan lagu sii hor waa hormaris Soomaali aamin waa ka baxay Soomaali horonii uu lacag iyo waxa la raadinayay balbaasha la isii wado wuxuu isleeyahay amu ka taga shantoobar lixdoobar ninkan dad nin wax haysta maahe shantoobar lixdoobar inta kugu shaqaysto amu yiraahdaa gurigaas aadaa shantaas bari waxa taa waxa maaha shan bari oo sadaqa wax sadaqaysto marka waxaan ka codsanaa walaalyaalow cid aaminay Mustafa ma jirto in loo sii wado fii sarbiyadii lacag ayay hooshiis ku soconaysaay war lacagta aan ka bixinay walaalkeen TV oo lacag ka badan ninkan u keeni karana oo aan isku dayo inaan marar badan TV ka duubno 300 oo hormarisa telefoon ku jiraa telefoon ku jiraa ma joogo xaafadan ma joogo karaan joogo event marka waxaan ka codsanaa walaalyaalow ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto walaalkeen Mustafa caawi oo share garada dadka aniga horta waxaan ku jecelahay ummada Soomaaliyeed internet daawanaysa internet fiirsanaysa share garada horta Ilaahay ajri xasaan ka siiyo dad badan aan share garay oo marka aad ka baxay xaarka 400 500 300 kun qof oo share garay ana marka dadku waa dadaalayaan laakiin waxaan ka codsanna walaalyaalow inaan fiidoga noo share garaysiin aday aan leef duubana $100 ku shubna telefoonka telefoonka jaajir u baahan yahay waqti aan bajaaj hadda ku nin bajaaj kale ku noqayna marka waqti waa waqti marka qof walba inuu dareemo waxaan in juudi la gelinay waxaan juudi la gelinay ma soconaay shalay walaalkeen sanadkaas iska joogay waxaan go'aansanay inaan juudi gelino oo aan meesha ta ka kicino baawurka lagu fadhiisiyo fi serbiya la geeyo irbadooyin lagu dhufto ma faan ardu tag marka waxaan ka codsanaa walaalyaalow cid walba oo na daawanaysa cid walba oo na daawanaysa ama na daawan doontana waxaan leenahay mar walaalyaalow fiidoga noo share garee fiidoga noo share garee Mustafa hooyo caawisa ma weynaaye fiidoga share garee markii 300 qofood ay na daawadaan fiidoga waa sii badanaa dadku waa soo wactamayaan qof walba oo leeyahay waraa wiilkii ana la soo wacayaa Facebook laga soo waraa wiilkii waxa ku dhacay wiilka sidaas way shaqada aan wadnayay sanaga istaagayna dhiirigeliyo shaqo noo dirteen dhiiri geliya si aan shaqadeena u sii wadno ana waa shaqeyna subax walba qof masaakiina caawina subax walba qof masaakiina juud gelina na dhiiri geliya si walaalkeena aan hoosha u sii wadno marka insha Allah waxaan rajaynayaa
مصطفى نوحان وبلن قادة نية دوليستو ان شغلنا يوسع عمدان دبي إلهي راد ان مدى الصوماليات مدن حريص بدن هورنا وكو عاوين عادنا وكو عاوين عمدى إلهي راد فرنت هادن ويقاري دونتا ان شاء الله وحان لي ان مصطفى واكن مصطفى واكن مانت اللوي يسوك فديا الحمد لله شالي سريور وسكسارنا لوي هيسا بغلكي بغلها لفيدنا مركان سانو تابت محادر ايمي انا نحسني ما شاء الله ما شاء الله وركان رجفي عنو نكان ليه ولا يالو يانا كارين يانا كارين ولا الكين ان ولا الكين ولا لو نيو والله بير دغه او غدفتي نكان حبدنا كوما دحي قرهنا ما غارسين نيو والله سو اسكي شي جيده بير دبركه كغليي مركا ان waxay taabatay xidid kamida en xididada nerfa marka istaagu ka dhacay en fiiri en xaligaa qofina wax ku soo tooy ila ajli xasanaas iyo wadareen kara marka en ninkan nerfi ah ma daala qara la kusii qara la kusii en maashi kaadada walaga joojiyo jirtaa oo jirtaa ama hay soo soo maashi kaadada xataa oo loo qaado en waa $6 een ila ajri xasan ninkaas labada door waan xusuusiyad waxaan xusuusiyay baashii inuu ku gato $6 marka een baashii ma qas ka bixisa maalinta baashii maalintii la haa baa taa baadalan soo gato $6 ma sha Allah marka walaalkeen aan caawino walaalyaal walaalkeen aan caawino een maanta meel fiican ayuu taagay meel looga noqdo ma joog waxa ay keenay maanta inaan kaaraan imaado waxa ay keenay waxa kamida walaalkeen rajada uu galiyay uu yirniyo een xaaladda ka hor markaa idin wax yarnay waa fiican Ismaaciil oo qeyr Allah ku siiyo wax badan aan iyo iska dareemay een cirbadii waa ugu socdaan habeenkii waa saxan kara oo dareen male lugihii waa fiican yihiin oo boqolkii boqol aan ka dareemaa een sidaas aad u taabanay u dareemaa dafiri war qajina marka taabta war qajina madaqaaga sad marka haji fiican uu ninkan leeyahay een umada Soomaaliyeed ina daawana ina daawan doont ina ninkan la soo xariirin tiin fi sirbiyadiis waa istaagtay lacag iyo lakiin lama aadi karo Soomaali waa aamin waa ka baxay walaalo bal telefoon waxaan yar Mustafa aniga telefoon u dirnaa aan raano balniyo aan bal lacag wal helay bal ninka ka istaajinay maalin hadii ninkan uu waayo waa dhibaato wuxuu yiri walaalo macaan meesha aniga ma leeyahay dad iska leh duus ninkan lacag haysan iska haysta waa dareemi kartaa markaa waa dareemi kartaa een walaalkeena waa noo sheegay walaalyaal markaa aan ka cusanna cid walba oo dareen ku jiro ama cid walba oo daqnasho ku jirto ama cid walba oo Soomaali ku jirto adduunkan waa laga tagaya wallahi billahi kullu nafsin da'iqatu al-maut wa qaf walba mowda sugay wala kala horeya ma hay mowda sugay marka war godkaaga aakhira wax u diyaarso wax sadaqayso ninkaan waa ninka masaakiinka wax siinay aniga ma hay lambarkiisu meesha ku qoran yahay la soo xariir haddad aaminsan tahay dadka leefka dadka inay masaakiinta ku qaraabtaan fikir qaldan aaminsan tahay nikan masakiinka lambarkiisa ku yaalay meesha soo wac u soo dir lacag $500 hadaan rabtay inaan ugu deeqdo soo si oo aragtay inaan wax sadaqayso isaga soo si anay ugu soo qorin xataa walaalayaal waan is aamin oo dadkeena dalkeena u shaqeyno maanta waxa xaalad ka fiican dalka ma jiro wallahi billahi tallahi waxaan ka imid xamar jajab kaaran aan joogaa had oo geebska ugu dambeeya waxaan i tusaysaa dhiri gelin dalku waa nabad wax ciidan wadooyinka ma joogan wadooyinka dhan waa la furay een wa wadooyin ka fiican yihiin dadkii nabad ay haystaan een ilaa diilan nabadeed ay aaminsan yihiin dhibaatooyinka badnaa iyo qaraxyada dalalka waa naga yaraadeen walaalayaal aan dalkeena u duceyno in Ilaahay dalka u noo kiciyo een aan dadkeena caawino aan u istaagno maanta isma caawin karin waxa keenay nabad yar taa keentay marka Ilaahay waxaan u barayaa in dalka nabad nooga dhigo walaalkeen Mustafa fiis tarbiyadiisa ka istaagin aan u wano walla soo xariir war at least hadda kana dollar noo soo dira si aan weegan bal een aan wax u sii helayno aan isku sii caawin si weegan baashisa uu sii socoto ina cirbada continue waa hadii cirbad oo maalin walba lagu duraayo oo dhaqtarkiimo leeyahay haddad ad ka baaqato week waxa imaanayeen een isku dhaxya marka in lagu wado in lagu hoos xididadu istaagan in lagu dikan xididkiisa la dagaalamayaan dhaqtarka soo sheegay dikan waa fiican yahay oo nerfiisa iyo luuhiisa ma kala go'na wa kaadinaya wa dareema kaadida saxarada wa dareemaya laakiin nerfiya ay istaagsan xidkimo xidki nerfaha jugaarto meel ku dhigin wa dabacay meesha uu tagnaan jiray wa dabacay markii in la kiciyo Soomaa in la kiciyo uu istaagaa laba marka dhaqtarkana waa sheegay
marka cid walba oo kareem dhabarka la mariyo neerfaan oo noo keen karta lugaha la mariyo erbado keeniyo oo noo soo diri kartiin waxaan ka codsannaa cid walba oo idaawanaysa ama idaawan doonto waxaan leeyahay walaalkeen mustaf yaa fi serbida laga istaajinay walaalyaalow aan u wadno waxaan ugu imid maanta waqtigii u soo lumiyey anoo maanta shaqo ku jiray waxaa ka mid ah in walaalkeen iska istaagin fi serbidaas walaalkeen inay iska istaagin fi serbidaas waa xilli roobaadan ku jirnaa dalka waa burwaaqo dalka waa nabad nimcaan ku jirnaa aan gacmahaas qabsano shacab aan gacmahaas qabsano aan dadkeena masaakiinta caawinno maanta kuwa ugu badan oo la rabay inay noo duceeyaan waa iyaga mustaf waxaan leeyahay ilaahay caafimaada ku siiyo ilaahay caafimaadka bixiya ilaahay jirada bixiya ilaahay rasaaqada bixiya ilaahay bixiya khayrka ilaahay bixiya wax walba ilaahay laga helaa wax walba ilaahay laga helaa ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay walaalayaalow mustaf ininka u bilaabee ha ka harinna mustaf waa dhiirigeliseen meel fiicanay maanta marasaa yaa laga harin yaa laga harin mustaf fidoga sheer garayn war fidoga noo sheer garayn war fidoga noo sheer garayn waa cods fidoga noo sheer garayn dadka waxaa moodaa maraykankii waa horta waa naga jiifaan dadka kale qaar aasiya waa iska jiifaan waxa soo jeeda waa afrika iyo ingiriiska iyo meelahan iyo swidheni marka fidoga noo sheer garay walaalay mustaf aanan joognaa walaalkeen mustaf mustaf adiga waxaa dareemay dadku sheeg sidii hore oo waagii aan ku imaanaa sarabta ay jirta ee maanta ka hor sidoo kale waa ka fiicnaay maalmihii hore sarabtan ku jira jirgudan uu jiraada maanta bannaanka fadhaa gaarigii aan iskaa fadhi karaa maalintii waa iska fadhaa galabtii maqribka camal aan iska harooda sidoo kale maa waa ka fiicnaay boqol si fiican waa kaas waa dareemi kartiin wuxuu yidhi boqolkii boqol waa ka fiicanahay cirbadihii iyo fiisterbiyadii lagu geeyey maxaad ka dareen wallaahi waa cirbada waa lagu wadaa weli iyo kaniniyaal la soo dhiibay dibadda lagaa soo dhiibay waa fiisterbiyadana waxaa la dhahaa joojin inaa sii wado waa qasban tahay waa si aad macnaha oo xididka awooddiisa ugu soo dhalato si fiican waa wada hadda waa sida laakiin hadda waxaa xididka awood looga baahan yahay sidka waa dabacele maana ma goona waa garta waa dabacaas waxaa la rabay marka inaad sii wado fisterbada waa ilaa lix bilood maa sii wadaal rabaa ilaa sifiican hadda waa wadaa laa sifiican inaa wadid waayo oo sheeg maxaan laa si xididkii dabcay uu soo kaco booskiisa u yimaada marka ma isleedahay fisterbiyadan iyo kiniyadan xididka way kicin karaan si wanaagsan maasha allah waa dareemaysiin walaalkeen wax badan ka dareemay maanta kursiyan ku fadhiya oo dhahay sali sarada iska jiifi jiray kursiba ninkaan lama tusi jiray hadda numberkiisa ku qoran yahay waa haystaa oo kuu shidayaan soo maa soowac wareysta xaaladiisa aniga markaan ka tago wareystan numberkii soowac oo walaalkeen garab siiya oo fiisterbiyada usii kaxeeya oo bajaajka ka dhiiba walaalkeen intaan dalka joogo waxaana caawinay walaalkeen waxaan ka codsannaa intaa aniga dalka joogo waa inii soo tabinaa xaaladiisa maalinba maalin ka dambeyse bal meel ku hubsado kuwa kan isaga ka liito inii soo bandhiga kuwa ka sii liito inii soo bandhiga laakiin waxaa la rabaahay in qof walba inaan wax u qaban in la ogaado haddaan qofki intaan wax u bilowno ka tagno haddii qofki intaan wax u bilowno laga tago waxay noqonaysaa halbaca lagu lisay sidaadaa ku noqonay qofka haddii loo bilaabo dhakhtar daawooyin loo bilaabo dhakhtar kar aniga daawadan ha lagu wado oo marka dhowr beri cunaa la soo celi dhaktarku yihaahda haddii markii lagu celiyo yihaah dhaktarkii daawaha loo gada haddana daawada lacagta xagee laga keena qof walba oo dhaktar loo geeyo waxa waaye in dhaktarka lagu celiyo qasbiyoona waa ogtihin ninka laftigeena jibiyada wadamada ee yurubta waa ogtihin jibiya dhaktar u tegay waxaa leedaa niyo caloosha laga haya daawadan soo isticmaal haddaa wax iska dareen weyo soo noqo kuleyd haddaa wax iska dareentana soo noqo mar walba soo noqo marka ninkan muxuu ku noqonaa aisweydiina muxuu ku noqonaa la hadduu ku noqdo oo la yihaha daawooyinkan haddana cun daaw lacagtii waxaan ka hadlana qofku inuu fahma ninkan fiisterbiyadiisa $150 waay $150 haddii aan lahin maku noqon karo waa iska dhaafa waxay ahayd lix sano ka horeed mar intaa bilowday kaistaiska joojiya waxaa loo joojiyeen waxay dhaqaala xun waa dareemi kartiin marka waa lix sano ka hor
ninkaan xaalkiisa inta kuma yaalin lix sano ka hor waaye intuu bilaabay uu fisiotherapiyada wax fiican ka dareemay markaa xataa waxa ii sheegtay faraha waa nuusanayn waa shaqaynayn waji fiican una haddii lagu wadi lahaa mise maanta sidaan ma ahaadeen aaminsanayn marka haddana haddii uu ninkii sidii ay ka noqotay haddii hadda aan sidii kadamna dib uga soo noqono waa laga xun yahay soomaa marka waxaan ka codsanaa walaalayaal inaad mar labaad iyo mar saddexaad aad bal meeshii aad kasii kaxaysay ninkaan aana dib loogu celin aan dib loogu celin marka waxaan ka codsanayaa mise kamerada si fiican u qabayaa marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaan fidoga noo sheergaraysiin fidoga sheergareeya ilaah ajri xasan lahayna siiyo waa inii ducay kuwa comediga qoraaya kuwa magaciisa qoraaya telefoniisa qoraaya kuwa sheergaraynaya waxaan rabaa inaa hal mar la markaa ugu celiso furaha waa sagaal lixdan sagaashan iyo lix konton iyo lix isaga comediga ma akhrinaysa umaleyna soo hadla yaalla aamusinana soo hadlo furaha ku celi furaha waa sagaal lixdan sagaashan iyo lix konton iyo lix ka soo waca si brito loogu bilaabo ama saa dambe soo dira at least xataa qofka ugu horeeya konton dollar noo soo diro si u galo wiigan inaa wiiga waa konton dollar si u galo inaha nala soo gaara kheyr allah ni siiyo nala soo gaara bajaajka maalinta waa shan dollar cirbada waa toban dollar marka waa dareemi kartiin walaalayaalo waa dareemi kartiin nala soo gaara nala soo gaara nala soo gaara si ilaahay uu inii garab istaago marka waxaan ka codsanaa walaalayaalo gurma degdeg walaalkeen u baahan yahay walaalkeen meel kale hadii lasii geyn lahaa hataa qarash looma hayo ninkan waxaa la rabaa wax walba oo ku saabsan dhinaca xididada ama neerfaha in la geeyo soomaa oo loo geeyo qof qur-aan haddii ahaan lahayd qur-aan lagu soo tufo dhabarka loo soo horyaryaxo ninkan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo ninkan u baahan yahay marka ininkaan idin ka rabaa waxyaabihii inaad toosidiini walaalayaalow la soo xiriira oo lambarkii soo wac ilaa hadda hal qofana soo wacay male marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow fiidooga sheergaradiisa yar dadku waa seexdeen kaca war kaca dalkii aan joognaayo oo waxaan iisoo gudbinaa baahiyaha dadka qabaane kaca oo fiidooga ku xirnaada mar walba nala soo xiriira oo frenis noo noqda oo flowin soo noqda si aanan idin kugu tabina baahida dalka jirta cid walba inisoo tabinna haduu ilaah yiraahdo cid walba inisoo tabinana musaf keliya maaha laakiin waxaa la rabaa ciddaa inisoo tabina inaa meesha ka qaadna musaf waxaa la rabaa in la yihahdo musaf ugu yaraan lix bilood fiistarbidiisa oo kaa baxeenaa mafahmina musaf fiistarbidiisa ilaa lix bilood oo ka bixinanaa in la dhahaa la rabaa ama musaf lixdaas bilood aan faraha ka qaadna lixdaas kalena aan lixdaas biloodna aan dad kale sii caawin musaf markaas kabacdi lix bilood aan usoo noqonaa nirahda hey musaf xaggee xaalku marayan lacagii makaa go-een fiistarbiyadii maxaa ka dareentay maxaa kugu soo korday shilkaa loo keenaa shilka waay aan loo keenay marka in lagu istaajiyo in lagu istaajiyo oo bal xaalkiisa lagu ogaado waxaan ka codsanaa miyuu caadi oo shil soo qab shilkaa loo keenay oo in lagu istaajiyo la rabo marka ninkaan hooshiisa ma dhowo faanal farka maqodna soomaali tiraada marka walaalayaalow nala soo xiriira ee comedigana soo qora ayaa konton dollar ilaa hadda ballan qaada waakan shilkaa shilkaa waa kaas shilkaasaa loo keenay waa alxamdulilah maxay dheheen marka ku istaag galab walba waa inaa ku istaagtaa xaggaas kuu kusoo istaagtaainta baasha lagu xaraya ku istaagtaa waa garta marka maalin galab walba waa inaa ku istaagtaa waa sax maasha allah wallah waa xirma ola marka hawsha ninkan waa socotaa gaariga uu ku fadhiyaa shilkaa loo keenay fiistarbiyo cirbadaa ku socday daaweyna ingiriiska loo keenay marka hawsha musaf loo bilaabay yaa lagu celineen waxna ma keenayso haddii shilkahan uu iska yaalo ninkaan fiistarbiyadiisa iyo cirbadihiisa inuu qaato ayuu kan ku shaqeyn karaa soo socda maa ninkaan haddii fiistarbiyo oo lasoo jijimciyo cirbad lagu soo dhufto galabtii kan uu ku istaagi karaa oo wuxuu ka raadinaa micnaha inuu jirkii weli adkeeyo laakiin haddii fiistarbiyada laga dhaafo cirbadii laga dhaafo muxuu qabanayaa isaaq ninkaas kaga dhiibaa saaxiibo ya maya dad comediyadan oo akhrino
marka een waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed u sheego een walaalayaal een ninka shaqadiisa waa tan shilka loo keenay ma hor fadhiya loo keenay Mr. Bio aad cirbada ku soo daawanay English loo keenay ma ka joojina Mustafa halkaas ma uga tagnaa iniga bal talayn weydiinay ma isayna Mustafa ma wadnaa shaqade na caawiya oo shaar garada nagu caawiya ee comedy-ga nagu caawiya si ay u arkaan hooyoyin een aan ogahay oo aan dareensanahay waxaan xusuusaa hooyo een halwi gudaha saddex mar lacag soo kala dirtay hooyo saddex wi gudaha lacag soo kala dirtay aan aaminsanahay wallahi been maayni sheegay hooyo saddex wi gudaha lacag soo kala dirtay aan aaminsanahay maxaana sababa naxariis qofka keenay ajir xasanad allah ku siiyay kulay hooyo idaas og magacayda mar rabay inaan ka sheego saddex mar ayuu kala nuuc aan dad kala caawinayo oo kala duwan ayuu u soo dirtay mar walba waxay balan qaadaysaa marka fiidoga shar garee marka aan leh dad noocyadaas oo Soomaaliya ku jira een hooyo wiilkii gubnaayo een laga helay qaraxii soo bog ku dhaawacmay oo aan shalay aan leefkeena ku soo tabinay hooyo $200 u soo dirtay ma dareemi kartaa marka ma dareemi kartaa marka marka waxa in leeyahay walaalayaalow waqti ma hayno een fiidoga noo shar garee een waxaan ka codsanaa een fiidogana noo shar gareysiin een hadda i dhageysanaysiin meeqana daawanaysa 110 qofood waa yaryihiin marka walaalkeen waa kan een xag samra waa istaajeena oo kale traffic qofso saar xanuusik al istaaj aad raftay jab ma xane ma wagu xawana aad baa ma dhaasu wala in filan ka umane tay wa hen kan daajna bal ilna subax shukran wa wa kala wa والله نوشر جراي good misas waay misas inuu sagay jiraa dad taaganaan rabaa mugt
taasaal rabaano in tagna taal raamut ay kor dareem sidoo marka waxaan ka codsanaa umada Soomaaliyeed ee daawanaysa meel walba ay joogto waxaan ka codsanaa in walaalkeen xaaladiisa meel fiican ay marsa ada taagan dunida ada taagan waxa sidoo kale Luis oo taagan marka ninkan wuxuu noo sheegay in shaqadii wali socoto in global baashan ay wiilal walaaladiisa ama qaraabada cidda ay ku istaajiyaan ma sha Allah ilaa ajir xasan la siiyo hadda waxa kaas Luis oo fiican yihiin een shaqadii aad noo dirteen walaalkeen uu haya subax walba fi Serbia aada marka qof noocaan oo fi Serbia u juud lagu bixinayo oo bajaj shalay bajajka mukhri jiray hadda ada kuray hadana oo u dhaw aniga ku booday taas waa nimay ilaah maan hala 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 qadar fiican leefan ku jira in hadhow soo wax leefan ku jira ama sentin een dadka een soo wacay $3 een meel ugu qoraya lacagtaas yaa hada kala la $3 dadkii anay telefoonkii ku soo waashay $3 u dambeeyay la markaas yaa meel ugu qor ruki ugu qor $3 la maray u dambeeyso $1 $1 ama sentin $1 meel ugu qor marka waxaan ka codsanaa walaalyaalow ilaa hadda $3 isaga hayo iyo $4 aniga hayo $7 qaar la hayn siyo ma sentin waxaan ka codsanaa marka waa dadka magaalada Muqdisho degan leh intaas waxay awoodaan ilaa ajir xasan $1 hadda awood hata soo dir kartaa laakiin waxaan rabaa inaan sheego walaalkeen shaqadii fi Serbia rabaa inaan u wadno hooyada i daawanaysa iyo aabaha i daawanaya iyo hooyada ii arki doonto waxaan ka codsanaa Mustaf waxa walba aad sidaxaysanays Mustaf inaad hilmaamin Siraji haaji daar lambarkiisa sheegarna Siraji lambarkiisa sagaal ku yeernay yari Furaasagaal lixdan sagaashan iyo lix konton iyo lix ugu celi mar labaad Furaasagaal lixdan sagaashan iyo lix konton iyo lix Siraji qeyr Allah ku siiyo lambarka waa kaas magacaagu sidaxan Mustaf Umar Mahmud qeyr Allah ku siiyo walaalkii taaj ugu soo urin hadaad shirkada ugu soo direen waalda Dabshiil Dabshiil waa taleefanka ugu soo tuuray hadduu Ilaahay raadso subaxdii waagu markuu bariyo laakiin hadii kala taleefanka taaj ugu soo dir qeyr Allah ku siiyo walaalkeen fi Serbiyadii waa ka dhamaatay marka waxaan rabnaa inaan fi Serbiyadii wadne hoosha aad haysiin oo dadka fiidooga sheer gareenahay Ilaahay waxaan kaga baryayaa in maanta maalin aan ahayn uu Ilaahay ini kara qabuurkiina oo ini waasiciyo waxaa jeceshina inuu siiyo dadka kaliya maaha qofka wax bixiyay kaliya inuu duceeyo qofka fiidooga sheer gareeyay oo ilaa hadda 100 iyo xogaa noo gaarsiiyay waxaan leeyahay adigana ajir xasan Allah ku siiyo Siraji ee lambarku raadinaya lambar kale ku qoran yahay isaga hadduu ku raadiyay dadka kale lambarada xataa soo qoro waxaan karaba kor lambarka aan ku qoray ka soo qoray soo dejiye ee qofka raba u sheega qeyr Allah in siiyay marka Musaf wax badan u dareemaa lugta hadda u fidsan tahay ugu qab Musaf lugta u fidsan tahay xaaladiisana 100% waaba nin labisanba kaba wataa ra inshaallah waa nin sare iska saaray Siraj igu soo celi lagu dhaa ever 6-9 lixdan sagaashan iyo sagaal ka bilaabana furaha sagaal lixdan sagaashan iyo lix konton iyo lix waa maqle $4 ayaa qof noo soo diray qeyr Allah ku siiyo lambar 23 u dambe waa kaahina waa maasanta ajri xasanad Allah ku siiyo walaaladaadii caruurtaadana Allah ku xafidi Siraji markaan kugu celinaa furaha sagaal lixdan sagaashan iyo lix konton iyo lix Siraji qeyr Allah ku siiyo korna waa ka qoran kartaa hadhowdina way soo weydiin kartaa Ilaahay muradkaaga kuu sahlo iyo waxa jeceshahay Siraji marka waxaa rabaa ummada Soomaaliyeed ee i daawanaysa ama i daawan doonta Mustaf xaaladiisa 100% waa fiican yahay Mustaf lix bilood ka hor wuxuu noo sheegay in fi Serbia loo bilaabay ay ka istaagtay fi Serbia la geeyay Mustaf lix bilood ka hor waa lix sano ka hor ay joogtaan ku dhacday
نصيب حمو أما نصيب ضر في تربية بلابي في تربية دي إربدي جمعين سوى كده رأيي سولش نحصل فراح أسكنه نحصل إله مركزي خلوتي إله $100 غير الله كسي أفرت الله مرة قدام لي أجر حسنا الله كسي الله كأجره هالمليون الله كأجره هالمليون الله كأجره وحان روى مركة إنا أمد أشياء وصف مركز حال ضلو في إنين كبعدي في سربيد وكا يستهد نحيب يستهد رفجر أول أنا قرشكي ماشا بحيني وكا قرشكي بحيني سي سريطة أسكي جيف أنا $100 يومي بجاشكا إيو بغالي كنتكي مركة أود ويسي واسك ساعات $100 غير الله كسي لمبر كنتر قدامي غير الله كسي غير الله كسي أولاد $2 الله كاقدي $2 لمبر كيس الشاك يا لمبر كيس الشاك لمبر كيس الشاك فراها سيال لحدن سياشنين له كنتنين له فراها سيال $100 غير الله كسي غير الله كسي غير الله كسي نقص لعكس نصر توري أنا أقول $100 غير الله كسي غير الله كسي فراس سجال لحدن سياشني له كنتني له فراس سجال لحدن كنتني له سياشني له كنتني له فراس سجال لحدن سياشني له كنتني له مصطفى عمر محمود هل كان سجل سعرير كرتا وحان ربع مركة شلي نقال لحد سنو سر اسكي جيبنا نصر إلهي نو صدري أيو نقضي وحن لو كيني أما هذا نلو كيني إنه حيتاي إن دتك مدة صومالي يكون أصغر تانا أنا أصغر بنيجو ظروف ماليس كنا وحن إني كان شيلو قلي أما قرح أخد عيد أو نين حبض خد رفتي أما حبض أبو بحست ما سو إسكت سي جدا نيو والن أو جوك صوب حاول بير إسكت وتعسك غد رفت نين كاسنا نين كان إنه أو قفي هاي إنسي إنجيني هم وجم أولين هاي ولكن يجب ان يكون هناك من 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 ولا ديني عروتين الله كوا حفيد العجمة عروكو جرت $100 تلف كيس كوب مركب عروكو جرتي أنت هذا نسوي جرتي ده يعني عديو شن إيه $100 وياي تلف كلام وعروكو جرة سدح مركب لقيت شر الله بيه $100 نسوي جرتي خير الله نسوي ولي بفانا لفرق ما قلنا أفر $100 أنا جاهي أقدر تمني $100 عايز كده ما الله نسوي جرتي إلى أولاد هيني حفيدو عمر داري عفان الله نسوي نو بدي نو ده أنا لف فوق جيرنا أنا ولكن عاوننا ممكن تقدر إنه ما لهم عارنا مركا ليه السنة مركي وكار جوك تجارتي في تربية هذه في تربية مركي حرب ضال قبل لابي فريه شقي ما في عليهم كمرين غاليها كاير هذه بس كبعد واسك سحت ما يلا غاليها كبعد لكن سرته أسكرت كبعدها ما قلت لأن ما أدري جنتنا من حق الجنة هذا ما حد ريمي مرة. أتوقع أنا. ما تكلم قاعد يرتاح. هذا مرة أنت كوي مانا يا كل شيء. أنا رم. بدل ما يدرم ما. ماش شكله هذا بعز. هو أجر. مرة إن كل شيء أسكت في السنة مالنتي. أنت أنا قلبت لو بيستاي جناه. نعم هذا إلهي كميت. قف كان يدي إن الله يسوع. شيء مهم وأكم مهم سنتها قف. إن هل ملين حدا صيدا حتى. نيديس كملي هل ملكم كذا مانا. لكن قف كنا دير جلس. وحولهم قف. إنه وحوي سكونها منه العقد هذا ماني لكن فكرك أو حتى أنا صرت أنقابك ودقي له سوين عاد تصو وأتلا أنت صلي يا أسكري وكلية أنت سو جور تسكفني قابك ودقي له عاد تصو وكسو دو وحبذنا ونخني جور جور كيس وكسو بعد بنان كانوا نرسنا أرجع مركا ليرجل أنت وشيك خالص العقد قفك مليون شن مليون ضايص نكان شن مليون قعدتك وسوسن وجين بوحو كبيح وحو قبط وحوي النثم وان لكن فكرك سليمك وامتك وضد صعدك كواي أقول مرك فكرك سليمك وامتك وضد صعدك كواي مرك ولكن
أنا إسماعيل هم واحد أقرب تماي لكن عن كل دير قلي إنه سريرت أو سجيفانه هبين قبل كوجيفته الصباح دي صار كمان كان صافر ديستو ودني يري نحافظ دقف كورهم وعلى تلفونه هيسا إنه وهبن ويرادو وهبن يور حقي جو تاي إيمو دني يرد ويرادو سامر قربتي لقش شكي حافظ ده هديسب كوجيفته هيل بلاك هنا أراس دو كجير لقش شكي حلو بلاك هنا شاعب حكمت هاي فرحة داس فرحة أو سجى أنت نورشي سكدي من هوا رب كان إله إلها وصف إنه صار نقض قدري إلهنا كقادي كنا قف بني آذني عدا أنت عزملي ناسين وأختار والبكر الدورين هوا إلها إن كان أقاري وأنت أوركويس كلا صباح أنا كنا إله سبحانه قادر أن نقاري هنا أنت مصف أنت أصص فريسنا أنا لا يفوت مني وروح إله حق يسكرون وح أنا أقول إنه والله ما مصف شلي يضرد ما نسيت حد ويسوى وما إيمان وحكينا شانس كي أقول إيمان الله إله مقدرين ما أنتوا حق إلهي وحوق قدر أنا صوين هنا الباب كسر الجوري أنا أسق لص حرير نادي ونخص صار جورج غنى الباب كان كسر سانتوس إله أسكري ما مدى أنا قال ليه ما مركو عن كأس سنة ولا نفيدو أنت نشر جريسين مصطفى سودي رجليسين وعن كأس سنة حتى مصطفى أنا أصو على العكلي ما مالو الباب جبت أنا ورا الكاتري ورا لو سالوا هيا لبكاس ما بقاري ها سد الصمة كلية ثلاث عني ما هي ثلاث لفتي أقوى هيسا أنا مركز سوتر عن مصطفى مصطفى صار سمي لو مر ما أنت قوي سو صباح شن ضل رأو صدق أترى مصطفى قف قوة وعو كان الغور يحو كم أبيح كرامه البنك ماشي هنلقي أنا بجاج أنت الله صو على صار كلي بجاج كلي أنت كفر أنت شال الله صو قال بجاج كواحد أسو جبت لبده ضل رصاص يقول يسلو بسعني أن غنى دير قليل لا يمكن صار كمصطفى مصطفى حوم لا ينال ليش سنة قولي لك وجهت من لما أجي أدريمي كنت أمرك قف والبقى الصومالي وحب دريمي مصطف قف كجيري كراحة مجيري قولي وحبسي كبنان مصطف وهلي كراه وغيري كراه لكن حبسي أسوه كجيري وحمدان تاسو كتوسسا مصطف عن كراه من ما أدي كراه سعر هذا مركب أباها ترقاه وعنيه بحكمت هاي منها أود وسهيسا لكن مصطف مركب هايستو يرقليال مليارو مصطف وداية بس خش جينا مصطف ما أدري ما إيه حتى الله غبط أي وحاول نقول عن نضد كل عجل نسا عيبك يا جروك وقولي معنا صباح وقولي ما لا أدنى أنا إني كان صعيبك يا صوع يا وهذا كامر ذي أيه يساق وسويد جروك يسال سويد كارا إني كان أدنى وحاي كوعك وتوسع قفك مركو تقولي معنا صعيبك أو كسويد أي فرح هذا قفك ونغني مصطف مركا هذا هو مال علينا تلوين بدنا سين واقعتي بقول كانوا إلا ما أنتوا فرنا أنتوا شو جا قالك جيف لي وجلابس مصوش هادور انت لا يغادا ما انتو انتو فدينا وحا دور بشا دور ودوبا شال رو بسكوت عناي نيكا لو تعاف ما تكيس بقول كي بقول واتام هيلب جيل قرب ادي لو كان ما عني كان كان اندي سوا كا ار كان كلي حيد كدب عي لا هيستما هي حيد كي حتى لوكتي سوتاس مركا سوت سوت ادريما وحي كميت هاي انو قف كو لين نول هي لكن قفا انت اد غوسطو الكا دا كو قبطو لا ما ادريما دد قارن رفا كدنتوس مركا بليز فيدو نو شير غري الا هذا نيكاس نير مصطفى لمركيس يسو يشق ما هي إلا هذا قف كله أم هوي سوماليات أطر هذا مصطفى أنا صو وعي من عمرك سالي سي مهين كم الدية ده دتك حربنا إني صغران حربنا مصطفى إني سودي رجلسين ولا ليالا ولا أنتي أنا وحمق قبنا كرا لا أنتي وحمق مغمك قبنا كرا كارتي إني شل وحب بها هي مصطفى إن لا وضو بيشان هدي واحد كلام إله بهي بل بيشان كلية أنا باشي بتسي ون بل لابد بلاد أسكوليتا ولكن سموذي نعمل هنا ولكن سموذي مركب عن كعسنا بليز لبضع من بلاد بلا عن كفيرنا بيشك بيصير حد الله يلاذا بيصير حد الله يلاذا بل بيشان عن كفيرنا ولكن ولا يلا في ذوق شعر قريب في ذوق نشر قريب بليز أم بليز وعطس في ذوق نشر قريب لو بلاد كلي مصطفى أم في استربيض قوم بل لبضع من بلاد بلا أنا سكجني ما إنه إيه بل استاج يعني مصطفى هاي مامي بعشان هاي مامي وعاد لي هذا وهي ما خلاه إنه ممكن ندو إيش جوا؟ قلبتي ها هدي اللي ساعة تاني قلبت كاسو دهان ما غريب كي يستعدي هذا ما نوم والبناء يستعد يسكتي هاي المامي لو ده هذا من المامي هاي المامي سلام خل استعد ما لنا هاي المامي عقوق طيب قف ما نطرن ده لنا قف ما نطرن صعدان نقولين سما هذا أنت كليهم تيجي وفي أنيف توريس وأنت هاس كلي عقوق طيب عاف ما أركان المامي تاس لأن هذا وإيما غلاهم كل يرجع لنا نكمل ما أنت اللي يستأجر.
الليست هذا كسر ده حتى معنا مره دتك واسك دروفيسين دتك شقيس كعادين دتك خاله بدن ليين دتك سواد وشقتان لكن الليست حتى دي لغا سو غاروي هبينك انت سيرت جن اسكو دينا استا كو حسابتن مالن ومالن كو دافتي مكو سو نقنص مركا اسكو دينا سنان تاسكو داف مركا بليس عنك حسن نفيدو نو شير غري ولا يالو مصطفى اني كليما سو وعدي رجلي تلوين كغا باهي حتى قفك تلوين كغا باهي هي تلوين سوسي diri galiya aan adiga kaliya maaha in ina wax bixiso waxaad awooddaa saddex afar qofood oo saaxiibada ina tarad wiilkan masakiinka aan caawino bal wiigan aan ka dhiibno aan meshas fiis tarbiyada ilaahay subhana qadir wa kadiiba ninkii wiig mooti ilaahay wiigoo ku mootina muradka leedahay waxa laga yaabaa inaa itixaan bas u galis wiigan ilaahay wuu ku mootina gaalada ilaahay wa kaana saaba waxa lagu siinaa inaa baasaba baasaa lagu soo qoray maxay noqonay ilaahay dirtiisa ayaa wax baxsatay ilaahay dirtiisa lagu duceeyay waana helay hamigaaga iyo waxa leedahay taxi aad imtixaan galay waa baasay insha Allah fadlan mustafa waa inii duceeyna waxaan qofkii qof masaakiin soo caawiyo waxaan leeyahay ilaahay inaa caawin doono hooyada ajirkeed ma gudi kartid qof maanta yiir qof maanta hooyadiisa duush 10 mar isku xigta xajka geeyay wallahi billahi tallahi inaad gudi karinayo hooyadii ku dhashay maba gudi kartid ba amaalkeeda ilaahay noo deeyso waxaan leeyahay hooyo noo duceey ilaahay ajirkaaga ma gudi karnay bal aan dadaalno wadadaalna waxaan itaraftu ugu jirto waalidkan ka duceysan waa sidaas musaf waxa u gashay ma inuu gudi kare ilaahay aan si soo asma ilaahay inuu gudi waxa jacayshin ilaahay inuu siiyo and please nala soo xariire sidii ilaahay hadda kuma dimaahay and dadku hoos u digeen oo maayna meeqana daawanas 200 iyo 200 dadka hoos u digeen 200 iyo 200 dadka hoos u digeen waxaan ka cusana walaalayaal fiidooga noo kiciye een walaalkeen xaaladiisa 100% fiican dadkana daawanayo hadana fiirsanaya 102 ah ninkan waa fiican yahay in xanuunsan maaha ninkan neerfaah leh ju ka gaartay waa saxarooda waa kaadiya waa unteeya waa sicada hurdada ka hor 100% wiil Soomaaliyeed ayaa daawo ugu soo dhiibay ingiriiska waligaa lagu ilmaama ma haddii garab kugu dhigantay daawo garab kugu iska dhijinayo kiniyaal la cunayo wallahi billahi talaa musaf wax badan iska dareem ilaahay yaa amalka ugu gudi kara nin daawo ingiriiska nooga soo dhiib intana lagu keenay waa nooga badan tahay daawadaas $500 xitaa ma farmashiyoyin markii laga yacta ma laga helay daawo aan dalka laga heli karin qiimaheedu waa meeqo marka noo soo dhiib qofkii Jarmal jooga Australia jooga Yurub dhan jooga qofkii jooga noo soo dhiib daawoyn neerfaha ku saabsan haddii aan leed qaar ka dambe haddii aan leed kor haddii daawoyn aan leed haddii daaw kiniyaal oo ninkan xididdiisa fiicneenay imiteedkiisa u furay noo soo dhiib een walaalayaal ayaa ka dhiibay ilaa hadda labadii qofood een tiri lamarada noo qormaahe ilaa hadda qof saddexaad ma hayno waxay la tahay marka dadka musaf daawanay in bishaan musaf uu sheegi doono een fiis tarbiyada marka please fiidoga noo share garee si musaf uu helo bishaan bal at least ana codsiyata in ka codsanay laba bilood oo isku xiri xariiri een oo maalin walba cirbad lagu dhufanay bal labadaas bilood aan ku fiirno musaf musaf hadda wuxuu yiri bisha aad wax badan aan dareemay marka waxa ilaahay ka rajaynaya bisha labaad inuu istaago ilaahay waxaan ka dareemay inuu bisha labaad istaago oo daawinkan uu ninkaasi gariig ku keenay uu iska isticmaalo fiisterbiya oo ka marma balga yaabaa marka bal bisha naga bixiye ilaahay ajri xasan ahayn si oladiina allah inii xafid oladiina day xabsiin kaga jiraan allah inii daayo haduu cunuga ka xanuunsan yahay hadii hooyada dhimatay hadii aabaha oo xanuunsan yahay hadii aad waalidka wax u baxsanaso inta mustafa ku baxday ka soo duceysa mustafa anigana waxa ugu ballamay inaan maalin walba mustafa xaaladiisa in la soo socodsiyo een aniga mustafa ma isfi tarbiyada u tagay een maalin sawiradan oo dadka qaar u diray facebook oo kala socon kartiin een waxa la sameeyay markii arkay anaa yaab sareeda asagoo jiifa intii lagu xiro aan la istaajinay hadda anaga hadda gacmo ku istaajinay saas intii sir lagu xiro asagoo taagan la istaajinay ugaas uu saas yahay saas aada u farxay sariiran tigi waa fiifiri bunoon yaa lagu dhalsiinaa bas uu cunno nuxsadaba si uu xididkaas alis u istaagabano marka waxaan ka codsanaa walaalayaal een mustafa hoos soo fiican tahay baawur uu fadhiistaa loo keenay shilka loo keenay een daaweyna ingiriiska loo keenay een mustafa 6 sano ka hor saas ma aheyn marka een aniga kaliya maaha amaal een ummada soomaaliyeed een daawanaysa ama daawan doonto ayaa iskale amaalkaas ama dadkii mustafa kasoo baxshay waxyaabahan shaqada aan ku qabanay
daawooyinka nolosha dib ahaato fiis tarbiyadu bisha dhameystaa ahaato dadkaas oo dhan waxaan leeyahay ilaahay muraadkiina inii sahlo meel ka qeyr qabtana allah inii ka siiyo waxaan marnaba hilmaamin ama aan marnaba hooyooyinka soomaaliyeed ee sharafta leh wallahi aan never forget wallahi hooyo soomaaliyeed waxay igu tiri erayga ahaa waxay ismaaciil intaasaan aan magaalada muqdisho joogay tiri dad xanuunsana fiidooyin laga soo qaadqaaday wax qof aan ku aamina ayaan waayey tiri lacagtaas laakiin adiga ilaahay ku xafiday tiri owlaadaada iyo caruurtaada iyo reerkaaga iyo waxaa jeceshahay hamigaaga iyo shaqadaada iyo muraadka aad ka leedahay dalka soomaaliya allah kuu sahlo taas lafsigeedu waxay tahay ducaan marnaba hilmaami doono sababtoo ah waxyaabaha mustafa aad usoo dhiibtiin aniga kama rabo aniga waxaa igu filan keliya sumcadda iyo sharafta iyo ajarka aan shaqaysta ayo keliya igu filan marka waxaan ka codsanaa mustafa inaan gurmad soo siidin mustafa waxaa rajaynaynaa inuu keligiis kan qabsado ku istaago hadduu ilaahay ilaahay haddaba mustafa waa qabsan karaa laakiin waa intaa waan ka kici kartaa ma labadan ku istaag bala karu qaad karu isku qaad maya lugta ma lagu toosinaya waka dayda fiiriya waa istaag isaga keliya waxaa raacidaa dhiman raacid iska fadhiiso waa mustafa in la raaciyo qofka taleefkan waa maya mustafa qof isaas u istaagaya neerfa ma laha fiiriday anigaaba hadda jareynaya mujeedida neerfa ma laha marka waxay ku tusaysaa taas dhiirigelinta qof mustafa marka waa istaagi karaa mid saas u istaagaya waxaa waaye intiisaas waa fiican taho boqolkiiba boqol xaaladiisa waa fiican tahay marka waxaan ka codsanna walaalayaalow intana daawanaysa imaam intana daawan doontaba mustafa inaa la soo xiriirtiin oo bishaan aad ka dhiibsiin fiis tarbiyada saas maa sadiiq bishaan in laga dhiibo fiis tarbiyada bal todoba alaana gaadhsiiyey nolol iyo geri waxaan ku gaari doono inii ku gaari doonto inasa u gaari doono ma ogeen bal bishaan in loo wado saas maa oo shaqadaada aa wadato marka insha allah dadka kula soo xiriiri doonaan intii anay ila soo xiriirtana waa kula soo socodsiin doonaa fiidoogana waxaan leenaha noo sheer garay waa codsi walaalayaalow meel walba aad joogtay waxaan ka codsanna in aad fiidooga noo sheer garaysiin inaad nala soo xiriirtiin inaad mar walbaba aad ii sheeg maxaa la dhahaa aad fiidooga noo sheer garaysiin si uu mustaf xaaladiisa u fiicnaato marka waxaan ka codsanna walaalayaalow bishan keliya ka dhiib aawo hooyooyinka sharafta lahaa aawo gabdhihii jaamacadaha dhameeyey ee isoo wici jiray gabdhihii sharafta lahaa iskuulada dhiganaya oo ku dhiirgeliya aabood gabadhaa waxay tiri aabe $100 rabaa maxaa ka rabtaa odhaa wallahi bilaah markaasoo xusto iska yaaba maxay tiri aabe wiil masaakiina aan facebook ka arkay ayaan u diraa waa iskuulay dhigataa waxay ku tusaysaa hooyo hadday gabadhaas ay ahaan lahayd qof shaqaysata waxaan u malaynaa konton iska dhaafa $500 mustafa soo dirlay marka naxariista qofka waa waxuu ilaahay geliya maya miska dooni karto wallaahi iyo billaahi iyo talaa dadaa baqaar dadaa akoonadooda buuxan oo musaf ka bixin kara sanad fiis tarbiya keliya ka dhiibi kara dalka in loo qaado dabadiisa iskaba dhaafa sanaday ka dhiibi karaan lacagtooda mana qaadan karto laakiin iimaanku laa iyo waxaan waa lagu fiirinaya ilaahay iimaan ka qaada war walaalo wax sadaqayso lacagtaa waa kaa guban kartaa waa ka dhiban kartaa adduunka aakhiradaada wax u baxso owlaadaada in ilaahay kuwa xafido iyo reerkaaga iyo caruurtaada iyo gabdhahaaga ilaahay kuwa sharaf leh oo sharaf iyo ciise ku noolaada in ilaahay uu kaaga dhigo wax sadaqayso sadaqaa lagu gaarayay walaada lagu gaarayn baawur cadaa wadato iyo filaad gisnay ma lagu gaaray shaqada ilaahay weydiisato ama sida aad ilaahay ugu xidhantaha wax walba ku gaaray salaadaada shanta salaadaad tukato inaad soonto inaad afkaagaas laga nabadgalo in aad ka fogaatid xumaantada oo aada wax sadaqaysatid wallaahi billaahi tallaahi qof masaakiinuu iyimid haddaan wax taleefkii ku jira waa siiya war hooyo soomaaliyeedoo laba hooyoy kushin isay dheh ar taleefa ma wadataa $100 ugu tuuray wallahi billahi tala ilaahay subxaana qaadir isoo gelaya waxaan aaminsanahay inuu ilaahay soo gelinaya war wax baxso si ilaahay wax kuu siiyo adduunkan waa laga tegayaa codsi hore dowladda waa ugu dirnay mar labaad dowladda waa u dirana walaalkeen mustafa haddii xataa aad dalka ka qaadi karin walaalayaalo bal caafimaad u fidiya bal caafimaad u fidiya bal caafimaad u fidiya walaalkeen fiis tarbiyada nala dhiiba khayrna waa bixin karaa hal sano farmaajo waa dhiibi karaa injineer yariiso waa bixin karaa xataa maaha jeebkooda hantidii nala ka qaado dhididkeenii ama canshuurteeni ama guryaheenii nala ka qaado ayaa lagu bixin karaa mustafna xaqu u leeyahay marka waxaan ka codsanna walaalayaalow bal ilaahay garashada haynu ku waafajiyo
ilaahay waxaan kaga baryaa qulubtiina allah isku soo jeediyo noqdo kuwa isku naxariista noqdo kuwa dadka masaakiinta u gargaara ilaahay waana fiirinayaa dhibaatadan dalkeena waxay ku gaartay dulmi iyo naxli oo dadka masaakiinta lagu taxburaya ninaa guri jiingada dadka dhuudhisanaya dabaq miyuu ku soo daadinayaa war xataa kuma xisaabtamay dadkaaaaen faar axmed kontan usoo diray lambarkiisa sheego faar axmed khayr allah ku siiyo lambarkiisa isaa kuu sheegay furaha sagaal lixdan sagaashan iyo lix konton iyo lix khayr allah ku siiyo ku celi mar labaad furaha sagaal lixdan sagaashan iyo lix konton iyo lix khayr allah ku siiyo magaciisa maxaa waay faarax axmed khayr allah ku siiyo konton milyan allah kaaga dhigo konton milyan allah kaaga dhigo tawaafiqdan allah ku waafajiyo tawaafiqda allah ku waafajiyo reerkaaga iyo caruurtaadana haddaa leedahay reer iyo caruurna allaha kuwa caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ilaahay kuwa xafida allah kaahado kuwa aad dunya akhira ku anfaca allah kaaga dhigo haddaadan reer gaarinna ilaahay waxaan kaaga baryaa in gabar sujada oo fiican oo xalaala oo olaad caafimaad qabta ku hesha allah ku siiyo oo kuu duceynay inta aniga aan leef iyo dad masaakiina aan caawinayno kuu duceyn ilaahay waxaan kaaga baryaa in waxaa jeceshaha muraadkaaga kuu saalo ilaahay waxaan kaaga baryaa in adduuniya aakhira waxa ku anfacda inuu ku siiyo u ducay adigana waaka faar axmed khayr baan allah siiyo wuxuu ku aaminayo iyo waxaa muraad u leeyahay mt muraadkaaga iyo wax walbaa jeceshahay allah ku siiyo ku yiri wax ku dhibana alla kuma tuso walaalkeen kontonkii dollar oo ballan qaadayna waxaan kaa rabnaa inaad lambarkiisa ugu soo tuurto isla caawa ama galabta si uu beris wax u helo uu berina uu aado oo khamiis beri waa leeda beri waa leeda beri oo khamiisa waa leeyahay marka suus uga baaqan kontonkaas nala soo gaara ilahay ajri xasanaad ha ku siiyo cid walba oo daawanaysana waxaa leeyahay musaf berito khamiisa waa ku qoran yahe suu beri u aado khamiista usoo raadiya usoo dira sida walaalkeyn maxaa magaciisa faara axmed khayr allah ku siiyo sida faara axmed noolusa daala usoo dira kontonkaas dollar loo sii geeyo wiiga kalena si lacagaha kale anti loosii aruuriyo loogu geeyo marka waxaan ka codsannaa adduuniya aakhira meeshaa joogtiinba allaha in anfaco ciddii wax sadaqaysatana amaalkeeda allah u gudi karee midaa aniga musaf u gudi kara ma ahan sadaqada ilaaha ajarkeeda bixiya waxaan leenahay midda ugu khayrka badan ajirna allah ku siiyo waxaa jeceshaana allah kuu saalo cid walba oona daawanaysan waxaa leeyahy fidoga noo sheer gareeya fidoga noo sheer gareeya waxaan umalaynaya fidoga hoos u dhacaya dadka waa kasii baxayaan sadiiq maxaa layiray bay isaaq qaliin aa gali rabaa la iisoo duceeyo dhafaara axmed qaliin aan galaa yiri in ilaahay dhib la-aan uu u fududeeyo caafimaad degdega allah ku siiyo oo kuu duceynay qaliinkana insha allah waa moodaysaa hadda ka hor hooyo soomaaliyeed oo joogta canada oo lacagihii dadka masaakiinta guryaha ugu dhisaay wallaahi billaahi tallaahi qaliinkeeda waxaa la yidhi waa halis markii isbitaalkii la geeyana ugu yaraan saacad ma qaadan qaliinkeedii wayna ka caafimaaday way soo wacday waxay tiri cid walba oo masaakiina waxaan haystoo ku caawinaya sababto ah waxa ay filaysay iyo waxa maanta kala sugolanta dhaktarkii male adigana ilaahay waxaan uga baryaynaa in qaliin ilaahay kuu fududeeyo caafimaad taamana allah kaaga dhigo qaliinkaasna ha kuu noqdo mid adduuniya aqraba caafimaad taam aad ku hesho jirada ku haysana allah kaa qaado jirada ku haysana allah kaa qaado waxaan ku leenahay walaalkan waa kuu soo duceynay fidoga noo sheer gareeya isaaq komidiyada iyo dadka fidoga sheer gareynaya iyo dadku meeqayn daawanayaan hoosay u degayaan dadka boqol toban iyo saddex qofood waa kaa degayaan dadka waa kaa degayaan boqol iyo sagaashan aa ku daawanaysay waxaan leeyahay marka walaalkeen gurma degdega u baahan yahay gurma degdega u baahan yahay bal bishaan xaalku suu noqon doona allah ogyah bal bishaana xooga saarna saasuu leeyahy musaf bishaana xooga saarna walaalayaalow waqti oo nahaya waqti waa naga sii go-ayaa meel fogaan ininkaan aadi lahayn walaalayaalow waxaan ka codsanna fidog inaad noo sheer garaysiin si dad badani u arkaan dad badanaa arkaayo fidogada waa la sheer garaynaa qof walba markuu sheer gareeyo ninkaan wuxuu sheer gareeyay axmed leylo safiya hani caasho axmed cali maxamed maxay sheer gareeyeen qof walba waa fiirinaa wiilkan see loo hayaa lambarkiisu soo wacaya anuu qoraal iisoo dirayaa wuuna helayaa codadkeennana waa dhegeysanayaa marka waxaan leenahay walaalkeen fiistarbiya u socotay waa ka dhammaatay fiistarbiyadii shaqo fiicana ninkaan u socoto baawara lagu fadhiisiyaa maalintiina tanuu ku istaagaa maalin walba
waxa lagu keenay inuu ku istaago maaha inuu ku socdo ninkan wali socod ma gaarin laakiin bal horta inuu ku istaago marka waxaan leeyahay fiistarbiyada aan walaalkeen aan u wadno waxaan ka codsanaa oo mar labaad iyo mar saddexaad codsiga inaad fiidooga sheer garaysiin walaalkeena aad ka bixisiin bishaan bal fiistarbiyada bishaan fiistarbiyada ka bixiya walaalayaal waa in baryaa walaalayaal waa in baryaa walaalayaal waa in baryaa walaalayaal waa in baryaa nala soo xiriira na soo wac mustaf aan fiistarbiyadiisa u wadno hadduu ilaahay yiraahdo fiidio kumanaan tousans biibal haddaan wanleh laakiin fiidio keliya saddex boqol oo rabaa saddex boqol maba na soo gelin ilaa hadda ilaa saddex boqol maba haynaba adday marka saddex boqol nin rabo maxaa marka aada leedahay marka iska tagaan marka life inaan dadka ku caawino ayay naga marasaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdana barnaamijka waan ballaarin doonaa video cameran keeni doonaa qofka sawiradiisa ayaan ku baafin doonaa insha allah waxaan rajaynayaa inaan camera soo wadi doono camerada sawiradii laga qaado qofkan iyo videodii baraha bulshada lagu baafin doono dadkuna ay arki doonaan inaan caawin doono hadduu ilaahay yiraahdo marka waxyaaba badanaan soo wadnaa laakiin waxaa shaqada naga badanaysa shaqada naga badanaysa waxa waaye caawinta marka waxaan ka codsanaa walaalyaalo fiidioga musaf u sheer garee musaf kaladaad hoosnaa insha allah walaalayaal waxaan ka baryaa inaad fiidio noo sheer garaysiin mustafa kaas cuntadiisu waa fiican tahay kaadidiisu waa fiican tahay oo shalay kaadidii xanuunka badneyd culayska ku haysay waa ka degay jirkiisii alamiito hadda uu jirkii haystaa alamiito fiican u socoto gacmaha kuur waxaanukadareemaysa ninkaan marka waa fiican yahay marka waxaa rabnaha inuusan ninkaan mar daba sariir nooga noqone aan kaxayno walaalayaalo aan kaxayno oo isan lix sano oo bilaa micindaro sareer nooga saarna oo wiilkeenii waa walaalkeen waa saaxiibkeenna waa wax walba u yahay abtigaa waaye adeerkaa waaye waa wiil soomaaliyeed waa wiil dhallinyaraa waxa waaye sariiru naga fuulay waxna marka macquul garaayana maaha inaan ku fiirsanno sariirtaas marka waxaan leeyahy walaalayaalo waqtiga nahay awgeed maxaad ku soo gebagabeyna musaf in dadkan ay ku wadaan kale allay leedahay allay leedahay waa maqlaysiin ku celi u celi isaa ayn ku haydina ay fiistarafyada in bishan lagaa bixiyo ad ummadda soomaaliyeed ka codsanay hoyooyinka soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa ka codsanay inay ku soo caawiyaan ay ka warhayaan xaaladaan lacagtaada kahor kuusoo diray waa kaa dhamaatawaa gartay waa dareemi kartiin hal bilay ka maraya mustafa laakiin waxaa rajaynaa lacagahaas aan usoo gartiin oo dhowr bilood ku moodi doono qof walba hadduu garab soo siiyo marka bishan lacagta waa dhammaatay sidaas awgeed walaalayaal waxaan ka codsannaa anakoo inu jecel balanteena waxaa waaye inaa mustafa soo xiriirtiin fiidogana noo sheer garaysiin anigoo inu jecel waqtiga awgiis waxaan kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dambi meesha taa